dadka ducada ee muslimiinta kaliya ma ahaane nimankii waqtiga wadanka xukumeeyay diin alle diin laga dhex faafin karay may jirin xataa hal tusaalaan idiin sheegaya maanta waxaa la idin lahaa gabadhida wadatay qaar baa wadada xiray ka qaada hal baabuur iyadoo lahayd baan u soo joognay hal shay uun baan idiin sheegaya waayo wacdi badan culimaad tihiin intii layna yidhi baa idinku filan dhacdadaas balse aad uga qaadataan cibro iyo waayo aragnimo baan idinka sheekayn doonaa waxay ahayd sanadkii 1988 waxaanu ka tagnay magaalada Hargeysa aniga ayaa gaari u bariyay tagay taksi ah waxay ahayd shuwaal bilowgeedii maalintii ciidde labaad bay ahayd Hargeysa aanu ka tagnay shan baan ahayn laba way dhinteen Allaha u naxariisto mid wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim Geelle sheekha kalena wuxuu ahaa sheekh la oran jiray Cabdillaahi Macalin Ibraahim oo reer Hargeysa ahaa wuu dhintay isaguna xaramka ayuu ku dhintay beerahoodii meelahana ayay ku yaaleen meelaha guryahooda aan ku shiri jiray buu ahaa Khaliil baa si fiican u garan doona iyo aniga iyo wadaad ay sheekh Aadan Siiro walaalayhiin oo Al-Amr bin Macruuf joogi jiray Maxamed iyo Muuse Cabdi Cali wax gaadhi yaqaana waxa nagu jira Muuse waxaanu dhahay inuu baxar inuu burcad tagno ITG baanu ahay dusha ka wad dabadeeto marka aanu tagnay burco ayaa burco waxaa dhacay maalin ka horeysay maalintii laga iiday wadanka ayaa burco laga ciiday way tukatay kacaankii iyo burca isku kacsan show waxaa tukiyey qaybo ka mid ah Allaha u naxariistay ninka hawlka laga dhaxlay Maxamed Xasan Ibraahim waar guri aanu tagnay burca markii aanu tagnay ayaa waxaanu tagnay raggaaru u tagnay oo la eriyanayo oo la doondoonayo shantayadii baa israacnay Maxamed Xasan oo la eriyanayo aanu sinin ka daba taga oo bal meel dee afka isku saarsaara guri meelahaas ah annagoo wada socodna Maxamed Xasan Allaha u naxariisa oo garanaysa in casoo qurux badan buu ahaa Cabdillaahi Macalinna nin casoo qurux badan buu ahaa show nimankiina ba suguda ahaa kacasuun baa la yidhi oo Cabdillaahi way naga dhex qabteen Cabdillaahi oo nala socday ayaa la dhuftay waa afartaydii mid baa lala hadhay Cabdillaahi Maxamed ayaa Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Geelana waxaan ku nidhi war bal sheekha ku hadho ka warhay dacwadana ladnaanta iyo biyaha aynu ku cabaynay imikana dhammaantiidinkoo karoona iska ilaalinaya aad wada niqaabateen waxaa kaloo jira khatar labaadoo show SNMT baaba soo gelaysa caawa anba habeen dambaba nin baa ka soo galay SNMT-ta ninkii baa waramay wuxuu u sheegay dowladdii nimankii SNMT-naysa dhigeedoodu ka soo wada baxeenoo ay burco ku soo food leeyihiin gaadhigii yaraa ayaanu soo barinay ayaanu shidaalba u weynay nimankana waxaa ku xisaabtamaysaan malaayiin aad wax ku fangaraynaysaan shidaalkii baa la xiray Cabdiraxmaan waanu ka tagnay waxaanu nidhi adigu ka warhay Sheekh Cabdillaahi xaalkiisu wuxuu muuto macallin buu ahaa reer Lafoola labaduba Cabdiraxmaan Ibraahim Geelana Lafoola ka soo baxay Cabdillaahi Macallina Lafoola ka soo baxay macallimiintii ay lahayd saxwadu ayay ka mid ahaayeen labaduba dabadeeto waxa dhacday waxaanu waran noqonno shaqaalaanu aniga iyo Muuse Maxamed Xaaji Maxamuud ee Saudi Arabia uu ka yimiyo marka isagu socota abuu yahayba SNMT-na guuxeedii baa baxayaba waanu baxnay baxaanu sinidii gelinkii hore gaw warshidaal adoo dhacdadin in aanu isnaqaano kornay lahaa baanu waan nasiye inshaa Allah la raadi uu waayay isla burco kantaroolka burco hadday reer burca joogaan raalli ha noqdaane waxa jooga nin reer burca ahoo khatar badan oo habaar waalid baa la yiraahdaa oo dadku meesha ka ugaarsada
markaasaan saxan baanu dirnay waxa dhibi kontroolki habaar baa joogay kulli afar tuu ka baxaya shaqada ee xilligaas aad socod bilaabi doonta ladnaanta iyo amniga dacwaddu sida u haysataan baan idinka sheegaya halkaas si aad ugu cibro qaadataan haddii amni darro iyo dhibaato timaado say khatarteeda u leedahay burcaanu kontaroolkeeda nimi saddex baanu nahay mid lala haray iyo mid aanu u reebnay saddexdayadii baa kontaroolka isoo taagnay iid shaqaalaan dhaaniga muusaba oo waa khamiis baanu jimcaanu maraynaana sabta shaqo tagnay tahay deeta waxaa dhacday kontaroolkii baa laba dumaraa taagan annana wadaadde xag jira baanu nahay ilaa haada alxad halis ah wadaadde ayar baanu nahay askartii kontaroolka joogtay waxay dhaha labadan hablood qaada haddaanu diidno halkaa gaadhiga dhiga weeye haddaanu qaadnana waxa la wixii aanu ku baaqi jiray waxba kama jiraan oo naagaa baanu sidanaaba usiibaya show khalkhalkii baa bilaabmay waddadii dheereed ee aanu sheekh usoo marinay ee barca ka soo baxaysay dhammaan waxaanu aragnay ciidamadii joogay oo ka tegey waddada hareerahay qaadayaan kontarool oo dhammi ma jiro gobolku wuu sii dhacayaa waanu soconnaa uun socda socda sheekh baanu soo taagnay sheekh markaanu soo taagnay baa way ka tegeen kontaroolka socda socda war muuse war haynagu halaagiine muuse cabdicaliina mushkiladda haysataa islaantaa ka umushay oo cusbitaalkaanu kaga tagnay isna wuu ordayaayo dee sacbaa raaftanba ku haya burcaanu kasoo sheekh baanu ka soo daadegnay ciidibana may joojin markaanu marayno meel mashruuca biyo macaaneynta berbera ciid yaro halkaas kuusan oo berbera xaggaa burco looga baxo ka xigtaa mashruuc baa talyaanigu ka wada halkaasoo ciidama degay waar maxaa sheegnaa baad xaggee ka timaadeen burco warramaa nimankii baa la sheegaya miyaa u xaragteen may war muuse waa halis baynu ku jiraa inaga daa may muuse aan madax adag raalahaa saaxiibkay deeto waanu soo soconnay soo weydaarannay askarta waxbuu ku akhriyaa aw barkhadlahan markaanu marayno taaga shishe ayaa gaadhi barooni isi soo taagay xagga daanta shako ee dooxa dabadeeto laydhku noo shiday waanu fahmi weynay waanu istaagnay istaagiddaanu istaagnay baa xabad baroona ayuu noo dhiibay gew waryaa waar soco haata tuuladii baanu nimi waxaanu muuso meesha aynu haddaynu kontaroolka tagna ilay sii deyn baya meesha aynu ka cashayno waa dacwad baanu soconnaa deeto ta socdaa kontaroolkii baa layidhi ka dega gaadhi halkaa dhiga socon maysaan waa soddonkii meey oo dhulkana roob baa ka socda burco xabadii baa ka bilaabantay waddankoo dhani wuu isla qasan yahay qabow baa jira dabeer xagaaguna way sii dhacaysaa roobna wuu da'ayaa gaadhigii aanu ku jiri lahayna dumarkii baa ku jira aanu soo qaadanay khasabka ahaa dabadeeto waxaanu aynu ka degno go' ma sidanno waxba ma sidanno maxamed xaaji ay maxamuud baa wuxuu sitaa malaa cumaamadii shamaakha ayda sacuudiga kala yimi oo wada ladantihiin dabadeeto abadan halkiibaa habeenkiina la dhigay gaadhiga galaa gaadhigii hablihii baa ku jira ugu tegi mayno dhaxantii qarqarqarqarqarqito salaamaad mar baan kaa tago mid askari aynu arkay halkaa maray kuma aho aniga markaa kaa tegaysaan gurguurta buu nagu yiri dacwaddan aa ladnaanta ee laydla bareeyo markaa kaadi tegaysaan gurguurta dacwad baanu usoconnayay ogow alkhulaasa waxaan uga jeedaa maanta tirada dacwaddan ragga ay haysato iyo aqoon-yahanka iyo culimmada ay leedahay iyo maalintaas siday ahayd isumay dhoweyn bitaariikh qofka intiisa lama xaqiro magaalada Hargeysa 1983kii qof la yidhaahdo waa salafi waxa joogay wasiir Khaliil nin xiis la yidhaahdo tabliiqa noqday iyo nin kale oo Cabdillaahi Ismaaciil la yidhaahdo boosaaso jooga imika bahasha la isku haysto
wax salaf sheega saddexdaan nin way anigu markii aan xabar ka shaqo tagay saddex isteetki baa la isoo bedelay waxa la yiri salafiin waxa ku xad u tagaysa khaliil iyo abdullahi ismaaciil iyo xis nin salafi joogta hatta magaciida yaqaan oo la helay saddexda wadaad oo ugu Saudi Arabia ka yimi ayaa jiray aan burcana wayna dhaantayo sheekh Cali Warsama joogay ilaahay khayraasiyo kutubta xud buu ka akhri jiray khibr awoodis aad buu ficnaayeen man culimaana way lahayn runtii oo aad u fiican bay lahayeen marka Allaah idin barakeeyee daawadan dibka iyo dibka badan hadaan u dhaaca wa ka sheekey wa faji'i doontaan aad iyo aad baad u la yaabi doontaan shirin may haysan iyo umaal qabeena baa umaleeynaysan ismaalaan garo xisaabiya aha biitan buu aha titlekaygu ardayga secondary ka soo baxa 400 baa lagu qaadin jiray dawladdi Soomaaliya 400 shilin 200 shilin oo gunno xisaabiyanimo ana waan qaadin jiray aniga ugu milyaneersan khaliiliyeeyo iska baa cushri oo markaa iska fudud ayay wateen maantana milyaneeray leedahay shirkada ay leedahay aqoonyahanay leedahay nimayahow tadxiyeen u baahanahay dacwada in laga shaqeeyo laga warhayo imka ay nabad markaa ay soo galeen waxay u yiraahdeen ilaahay khair ha siiye maxamuud abdul xirsi ayaa wuxuu dhisiyay 280,000 ilaahay subxaanahu wa ta'aala 180,000 allah ugu bedelo ilaahay subxaanahu wa ta'aala adduunka iyo aakhiradaba ilaahay ugu ilaaliyo waa wax ka horeeya waa idin heli doontaa ilaahay baad amaahisay karamna maad siinin cid kalena maad siinay rabbigii ku siiyay baad siisay isagaana ku gudi doona iyadoo taa intaad bixisay ka fara badan oo culimadu waxay yiraahdaan la riba bayna al-abdi wa rabbihi ilaahay uu ku laban laabi doona sheekh kale oo day loo duceynayay oo hoolkan iyo iyo inta kale iyo deema maaragtay isagana waa u duceynaynaayo waalidka Allah u shaafiyo muraadkiisa sanna Allah siiyo daacwadan xaq baa ka soo shaqeeyay maanta magaranaysan maalintay tahay soo khamiis ma bari maanta oo kale magaalada Hargeysa waxay ahaan tirtay mid laga guuray oo maran talo maxay ku beegantay bari baa jibca barqadlihi aw barqadla gebiga magaalada Hargeysa qof kuma hadli tirin orod maantana tag yaa toojihiyad dadka yaa tawxiid ka faafiyay akhtaay ha jirto aqoon yaraan baa jirtay caadifad baa jiray quluwi meelaha qaarkood uu jiray eeg shaahid maraga maanta eeg maanta oo khabiis aanu maragu qabsanayna iyo khabiisaha aanu Hargeysa joogi jiray qof bini aadam yaa naadir qof tiray yar baa ku arin jirtay magaaladaas oo waxay dawaafi jireen halka maantana way idinkaanbaba ogidinba marka Allah ha idin barakeeyee.